Gargaarkan oo isugu jira raashin, dar iyo dhowr neef oo geel ah oo loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ayaa hay'adda Hormuud Foundation waxa ay ku wareejisay taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxa hay'adda Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo sharaxaad ka bixinaya deeqda ayaa sheegay in ay ugu talagaleen in bisha barakeysan ee Ramadaan ay uga gudbaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annagoo soo gaarsiinay deeq ka timid Hormuud Telecom iyo Salaam Bank. Deeq baan oo ah deeq aan soo gaarsiino xabsiga dhexe bil kasta oo Ramadaan, ma ahan markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay insha allahu tacaala. Deeqdan aan soo gaarsiinay maanta xabsiga dhexe waxa ay ka kooban tahay raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariis 100 loor, sokor 100 loor, bur 100 loor, saliid waa 1000 liter, waa saliidda wax lagu kariyo, caleenta shaaha 5 jawaan waaye, cabitaanka foosarka waa 5 kartoon, timir waa 2400 oo kiilo, geel waa 5 neef oo geel ah, dhar kaciidda waa idan maxaabiis aan ugu talagalnay waa 1700, waay ku jirto 13 dhar oo ayadan loogu talagalay dumarka. Insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in Ilaahay u barakeeyo mataqaanaa maxaabiista deeqdaas aan soo gaarsiinay iyo xabsiga dhexe. Taliska iyo taliyahani waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan halkan ay ka hayaan. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo guddoomay deeqda ayaa kaga mahad celiyay hay'adda Hormuud Foundation gargaarka ay soo gaarsiiyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Soo dhawaada waa idin soo dhaweynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Laa shukrak cala waajib idinkaa horey u yiri, laakiin annaga waa idiin mahad celinaynaa. 100% waa idiin mahad celinaynaa. Raashinkaas qaybihiisa kala duwan oo bariiska leh, burka leh, sokorta leh, saliidda leh, dharka leh, timirta leh, sidii geela leh, sidii aad ugu talagasheen ood ummaddan ugu keenteen ayaa la marinayaa. Waa ku kalsoonaanaysaan Ilaahay idinka inayna meel kale marin, taasuna waa ku kalsoonaanaysaan. Soo dhawaada. Dhanka kale, hay'adda Hormuud Foundation ayaa ciidamada naafada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed guddoonsiisay deeq ay ka mid yihiin lacago iyo timir. Waa kan mar kale madaxa hay'adda Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ka warbixinaya. Barnaamijkan taageerada maanta aan soo gaarsiinay naafada xoogga dalka waxay ka kooban tahay timir iyo lacag cash ah. Lacagta cashka ah waa $5,000 iyo 50 kartoon oo timir ah oo ah ka kooban ilaa 400 oo kiilo. Waxaan rajeynayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo deeqdaas, una kaalmeysaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii khayrka, bishii sadaqada, iyo bishii les caawinayay. Waxaa deeqdaasi u gudoomay ciidamada naafada ee ku jira isbitaalka Martini, afhayeenka ciidamadaasi. Hormuud, sanad walba ama mar kasta oo aan xoogaa arrinteennu ay meel dhexe tahay way noo soo gurmataa. Sanad kasta oo soona waa noo soo gurmataa. Ilaa 15 sano arrintaas way nagu waday iyo ka sii badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mucaawinada ay na siiyeen. Mucaawino maahane, waa mushaar noo qoran oon ku xisaabtanno bil walba oo Ramadaan aan ku xisaabtanno. Oon ma garanaysaa meel noo yaallo oo nala kugu talagalo oo naloo dhiga weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Hormuud, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dadka ka socda Maryan Aamin ay ugu horeyso. Dhammaan naafada waa u mahad celinayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waa u mahad celinayaa. Maamulka hay'adda Hormuud Foundation ayaa sheegay inay sii wadi doonaan caawinaada iyo tabarucaadda, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan wax ka qabashada saameynta cudurka COVID-19 bulshada uu ku leeyahay. Waxaana xusid mudan in agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maryan Aamin Aweys ay goobjoog ka ahayd munaasabadaha tabarucaadda lagu wareejinayay. Waxaan joognaa xabsigii dhexe ee weynaa ee Soomaaliya ugu weynaa ee Muqdisho. Waxaan ag taaganay Taliye Mahad. Waxaan kasoo qayb galay sanadkii 7-aad raashin deeqa oo la keeno Ramadaan walbo halkan
سنت كده دواعي يعني كإيه تاي إن عبد الله وحنوش سنت كسيدة ذات إنها تاي ما شاء الله سيدا يقو فرحين عيان ذات كولا لهن أه حيران محبيسته صدقته كقعده سي أربان إنه سون كوحفي عن عنان وحفي عن عبان وحفي عن حرتان إيدا لما النقطان ذات كمجال الجو حرت أو يكون هاد سنين إن برشاد الصوماليات سيدا أي أتاعيران ظروفها كل الدوام ودن كوكوها استأذى يقوم هاد سنين هرمود يب هذا سلام يو تاج يو هرمود أنت وحنلين هواد مهاد سنتين سيدا أت وحنات كقاعدين ذات كوسو على السنين آذي آذى مهاد سنتين زكريا أحمد موسى تي في قشبة اللي مقدشو